ciidamada hor loo ka tirsan kuwa xooga dalka ayaa gabadhii maanta ka carabay magaalada Muqdisho iyagoona u jeestay dhinaca deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug si halkaas ugu xorayaan kooxda maleeshiyada Shabaab oo waqtigooda sii dhamaanayo. Ciidankan ayaa waxaa hoggaaminayay xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xooga dalka oo ay ka mid yihiin Jeneraal Cali Cusub Leecaari Gacmadule, Jeneraal Axmed Maxamed Maxamuud Tiradisho, Jeneraal Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xooga dalka. Mas-uuliyiintan ayaa la dardaarmay ciidanka cusub ay hoggaaminayaan ee ku biiraya dagaalka ka dhanka cadawga ee looga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug. Jeneraal Cali Cusub Leecaari Gacmadule ayaa sheegay in iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha ee ka dhanka ah Shabaab la qaadi doono weerar lagu xoreynayo kooxdaasi deegaanada ay ku sugan yihiin. Bismillaah, alxamdulillaah, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada sharafta leh, saraakiisha, gabdhaha sharafta badan, ciidamada qalabka sida saxaafadda, dhammaan dadka akhyaarta ah ee meesha taagan, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi waxaan rabaa warka ujeedadiisa waa la tilmaamay xildhibaanada ka hadlay. Cid kasta oo Soomaaliyana maantay waxay ka dharagsan tahay xaaladda dalkan ka jirta, in cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo dalka ayay tahay ujeedada ugu horeysa, taasoo la tix raacayo iclaamkii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey in cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa sheegay in gulufkan uu yahay kii ugu dambeeyey ee kooxda Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan ku sugan yihiin. Runtii dagaalkaas madaxweynaha iclaamintiisa asiga iska leh, isagaa ulul amrigii dalka ah, dalka nabad isagaa u qaadi kara, dagaalna isagaa u iclaamin kara. Mar hadduu madaxweynihii dagaalkii iclaamiyana wuxuu noqonayaa dagaalku mid waajib ku ah qof kasta, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybeeda kala duwan, culimaauddiinka. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas isaga ah oo deegaano badan oo Soomaaliyeed maanta ka socda oo maamul goboleedyada ka socda in lagu wada biiro, qof walba doorka uu ka leeyahay uu ka qaato, culimaauddiinka ay doorka diinta ka qaataan iyo wacyigelinta, inay ummadda u sheegaan in nimankaasi waxa ay sheegaan aysan diin ahayn bal diinta ay dhib ku tahay, oo hadmu diin bismi diin ay tahay, in diinta la burburiyo laguna burburiyo magaca oo diinta. Dhankiisa xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi ayaa tilmaamay inuu soo gabagabobay u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayo kooxda Shabaab deegaanada ay haatan ku sugan yihiin. Maalmahan la soo dhaafay waa la socotaan in loo diyaargaroobayo howlgal ka dhanaa kooxaha argagixisada ah oo maantadana ugu dambeysay cadowga ay ku jabeen gobolka Hiiraan, oo maalmahan ama bilahan uu howlgalku ka socday. Waxaan rabnaa in howlgalkan uu ka bilowdo si lamida gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan ogtihiin in howlgal ballaaran oo maalmihii la soo dhaafay in inta badan dadkii bulshadii inay ku kaceen kooxaha argagixisada ah hoggaankooda inay horkacaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in caawa aan diyaar u nahay inaan howlgalka inta nooga aadan inaan qaybteenaan qaadano. Maxamed Cabdullaahi Roble, warbaahinta qaranka Muqdisho.